doorasho muddo kordhin ilaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha doorashada madaxtooyada qabo 13 November haday dhaafto in madaxweynuhu mitid shacabkiidana waxaan la idin ku wadaa waa khalad joojiya kama hor iman kartaan mudaharaadkayaga kama hor iman kartaan wax aan wada madaxweyn shantii sano oo Soomaantis 7 ah bal inta ku haray tirso Suluub iyo Cali Warran Cabdi ayaa wax oran jiray riyalow dhab libaax baad ku jiifta war dhabta libaaxa lagu jiifayo haddii aad ku hayn karaysaan dee riyalad ku hayn lahayd kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga wadan ee gobolka Soor oo maanta ka qabsamay magaalada Laascaanood ayaa ay ku taageereen mudaharaad ay dhawaan iclaamiyeen hoggaanka sare ee xisbiga wadan kaas oo dhawaan ka qabsamay doona sida ay sheegeen guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland mas-uuliyiinta xisbiga wadan ee magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay u diyaar garoobayaan mudaharaadkaas ay sida wadajirka u soo qaban qaabinayaan mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland waxay ugu baaqeen ciidamada inay ilaaliyaan amaanka balse aysan ka hor iman karin rabitaanka shacabka. Naha musharax madaxweynaha waxaan leenahay waanu qaadanay waxaanu u qaadanay sida ay tahay. Waxaanu aad u bogaadinaynaa waliba reer Burco khaasatan bariga Burco oo iyaguna noo gartay inay yidhaahdaan waxaanu dhiseynaa madaxweynaha haddaanu nahay habar jeclo. Haddaanu nagu dhubaantanayna waa idin la qaadanay. Ciidamada la leeyahay booliska ka hor tagaan mudaharaadada ama soo baxa salmiga ah waxaad ogaataan booliisku ama ciidamada militarigu ama ciidanow inaydan adinku ka amar qaadan karin madaxweynaha iyo asxaabta midkood ee shacabku ay idin maamulaan dhaqaalahuna shacabku bixiyaan hantidii shacabka haddaad damcadaan afkooda iyo codkooda ka hor istaagtaan adinku hubaysan oo nin idin amrayo oo musharaxa waxaad ogaataan dadku inaydin ka hor imanayaan weliba baaq baan u dirayna waxaanna shacabku wax allaale wax dhaqaale oo bixinaysan haba yaraatee ma jiraan haday ka hor yimaadaan nimanka booliska iyo saraakiisha hadder maamulaya waxaan soo dhaweynayaa wax allaale wixii wanaaga iyo sharafa oo aanu mudaharaadka salmiga ah ugu qabanayno gobolkayaga diyaar baanana u nahay barasaabku waxaa tagistaasi mid xasaradaysan bay ahayd ma ahayn mid ka jirjumaysa dad abaaro ama dhaqaale loo ururinaya ama dadka degan deegaankaas waxa uu u tagay meeshaas inuu xasarad ka sameeyo oo dadkii deegaanka meesha isku farasaaray uu farageliyo oo uu hiil aan demeel la gaarsiisnayn damcay inuu muujiyo laakiin dadkaas waa dad deegaana waa dad walaal ah waa dad isxiga waa dad dhalooya waa dad xidida marka waxaan leeyahay barasaab waxyaalahaas oo kale waxba lagama raadiyo war ciidanu waxaan la idin ku wadaa waa khalad joojiya kama hor iman kartaan mudaharaadkayaga kama hor iman kartaan wax aan wadano xisbigayaga iyo gobolka Soolna ha u diyaar garoobaan banaan bax salmiye mar laale markii la yidhi ninkii xirsiya gaabna ayaa gudoomiye ah reer kulmi maalinta laga bilaabo waxaan isleeyahay xitaa biyihii iyo saliidii iyo baasinkii iyo nafsadiiba waa iska darsanay berigii daahir riyaale ayaa odayaal iminka muuse ku yidhaahda dhib libaax baad ku jiiftaa Siciid Suluub iyo Cali Warran Cabdi ayaa wuxuu oran jiray riyalow dhab libaax baad ku jiiftaa war dhabti odayaashana waxaan leeyahay war dhabta libaaxa lagu jiifayo haddii aad ku hayn karaysaan dee riyalad ku hayn lahayd doorashada qaban waayo kareen baa ka dhalanaya dambi baa ka dhalanaya madaxtooyadu ama nidaamka dowladnimadu maaha meel qofku dukaan u leeyahay iska joogi karayo haddii waqtigiisu dhammaado oo doorashooyinkii qaban waayo impeachment bay baarlamaan ku sameynayaan xilka xayuban waa lagu sameynayaa waana dembi waxa weeye qodob waxyaabihii loo doortay qodobo ka mid a weliba qodobka ugu weyn ay doorashadu ku yimiyo qaban waaye xisbiga wadani waxaanu taageersanahay mudaharaadka uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga iyo musharax madaxweynuhu maalintooda iclaamiyan halkan ka dhacaya hal mashruuc intii muuse bixi jooga lagama fulin oo meesha ugu baahi badan halkani muxuu ahaa in muuse bixi rajiimkiisa meesha ka tagaa kaa halkaa ordaya bara saabkaah aan ognahay muxuu ahaa amniga waxba ka qaban waaye ee madanaha dib kugu jira muxuu amnigii ku fashilmay baa doonaya muxuu ahaa inuu cimro dharasi ka dhigto muxuu ahaa allahu mustacaan buu camay baalka adir waxa weeye halkanaad ku filan weydo oo caasimadii tahay ciidanka iyo booliiska salgeeda ku jooga haddii rabo camay Soomaaliland doonaya oo raalli ka yin waxa weeye xukuumad nadiifa oo aan sida tan dadka khiyaamin kun heshiis baan Soomaaliland baan kulmiyo la galay anaga kulmiyo dambe aaminayna baxaya madaxweyne doorashada madaxtooyada qabo nahay mudaharaadka diyaar baan u nahay mudaharaadka salmiga ah sidigaagu baan sugana xilligaa siiriga yeeliso un baan anagu sugay anagu reer wadan haddaan nahay cadaadin gaara
iyo cagaf jugleen badan ba waanu qabnaa insha Allah bismillaah kariim bara saabki imaada day isagu hadu is saxayxada maanta oo heerkiisa iska saxayxay gobolkan uu joogo waxa uu ka mudan yahay uu yaqaanaa waa inuu bara saabku waxaan ku codsanaynaa hadawna gobolka sool wax badan baa la sheegayaa inuu hawshan wax ka bedelo maxay ahay toy ujeedka halka isugu nimo waxa weeye inaynu taageerno oo in baaqi ka soo baxay sharax madaxweyne maxay cabdiraxmaan maxay cabdilaahi ciro iyo hoggaanka sare ee xisbiga waxaan u leenahay waan taageersanahay hadaan nahay shacabkii iyo madaxdii xisbiga cid aanu kaga baqaynaa ama aanu naga joojin kartaan muddo la kordhinayo iyo waqti lagu darayo hadday guurti timaado iyo haddii golo kale yimaadaan iyo haddii odayaal wax maslaxayay oo la diiday yimaadaan annagu midna horta aqbali mayno ururadan taayiradii gaariga la furfuraye taayiradii maxay ahaytay kulmiya ee mid matoorkii yahay mid taayirka midig yahay mid taayirka bidix yahay mid taayirka dambe yahay taayirada faraha badan ee uu soo daadiyey ee ayna sabatar iyo gaboose iyo ugu horeeyaan rag kale oo badan waxaan ku leeyahay taayiradaas oo cidlaad wareegaysaan meel salaadi jaamac warka honkaybal laascanood